madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa xilkii laga qaaday kadib markii mooshin ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiwali Tuuxow ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray. kulanka maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxay kaga doodeen mooshinka ka yaala madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyadoona xildhibaano gaaraya 97 xildhibaan maalmo ka hor mooshin ka dhan ah ay u gudbiyeen ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Galmudug oo xildhibaano ku shiray maalmo ka hor cadaado ay sheegeen in isagaba xilka ay ka qaadeen. xildhibaanada Galmudug ayaa Maxamed Xaashi Cabdi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxay ku eedeeyeen inuu gabayo waajibaadkiisii shaqo. Xareed Cali Xareed oo kulanka shir gudoominayay ayaa sheegay in kulanka ay soo xaadireen ilaa 142 mudane ayna u codeeyeen xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka Galmudug isla markaasina ay jiraan 2 mudane oo ka aamusay. sidaas ayuu maaragtay madaxweyne ku-xigeenkii hore horta waxaa ogolaatay waxaa fadhiyay 142 waxaa diiday hal qof waxaa ka aamusay hal qof waxaa codeeyay 140 qof ayaa ka qaatay xilka sidaas ayuu ku waayay madaxweyne ku-xigeenka hore Galmudug sida sharciga ah insha Allah taala waxaan doonaynaa in waqtiga isaga kulley waa soddon shaqadooda lagu soo doorto madaxweyne ku-xigeen waan qabanaynaa insha Allah taala guddigiisa doorashada waxaan rajaynaynaa in maaragtay isagana aan haddii alla yidhaahdo maaragtay aan guddiga doorashada u qabanno howshaas oo guri doonaa. xaaladaha siyaasadeed ee ka jira maamulka Galmudug ayaa cirka isku shareeray kadib markii ay laba u kala qaybsameen